السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت إن شاء الله وحن كهذا دونا مليونير، لكن أنا هين مليونير هذا سيدا أو تخانه وأمنين كان نقضي مليونير يبين تمان دوريا نين كان كهذا دونا أمد كميدا وقامياشي يقوى وينا إصامري ما في هذا وكان عصده ري كولومبيا بابلو إسكوبار. بابلو وحوضة شي سنة كي كون سغال بغل أفرتني سغالكي waxaan ku dhashay magaalo lagu magacaabo Medellin oo ku taal Colombia. Magaaladaas waa magaaladii uu ku qaatay noloshiisa intii uu badneed, waxaana noqon doonta magaalada uu ka fulin doono qorshooyinkiisa iyo magaalada uu ku aasaasi doono ganacsigiisa Mandoria. Yaraantiisii Pablo wuxuu ka dhashay qoys fakhriya, wuxuuna ku noolaaday nolol fakhriya. Markii uu soo yar weynaaday oo 20 sano camal uu gaaray, wuxuu xadi jiray looxyada dadka macluumaadkooda ku qoran yahay ee qabriyada la dulsuro. Sida qofka magiciisa xilligu dhashay iyo xilligu dhintay looxyadaas intuu ka tiro macluumaadka qofka ay ku qoran ayuu markale dib u sii iibin jiray. Laakiin markii uu muddo fikiray wuxuu raadiyay qaab kale oo dhaqaale fiican soo geli kara, wuxuuna arkay in dhaca hubaysan oo dadka hubka lagu dhaco ay xoogaa yar ka fududahay kana dhaqaale badan tahay. Wuxuu bilaabay inuu mootadiisa qaato, bistooladna qaato, wejigana duubto, kadibna uu dukaamada sidaas ku dhaco dhac fudud oo waqti badan aan qaadanayn. Hal daqiiqaba waxaan dhammayn ayuu qaadi jiray. Markii dhowr dhac uu sameeyey, dhowr jeer uu dukaamo dhacay, waxna aanu isla kulmin oo aan la qaban, wuxuu go'aansaday inuu shaqada ballaariyo, shaqada dhaca inuu ballaariyo. Kadibna wuxuu soo watay wiil adeerkiis dhalo in adeerkiisa si ay dhaca u wada geystaan. Midkoodna wuxuu wadi jiray mootada, midka kalena dukaamada ayuu dhici jiray oo bistoolada ayuu wadi jiray. Inkastoo dhacaas uu soo gelin jiray dhaqaale fiican, laakiin Escobar wuxuu doonayay inuu dhaqaale intaas ka badan helo. Waxay isbarteen nin ganacsada ah oo baabuurta iibiya. Wuxuu sameyn jiray ninkaas ganacsada ah, heshiis ayaa u dhexeeyay labadooda. Baabuurta intuusan dadka ka iibin, furaha baabuurka ayuu koobiyey jiray, koobigana wuxuu sii jiray Escobar baabuurka ayuu iibin jiray. Yacni qofka baabuurka laga iibiyo waxaa la siinaa furaha asalka, Escobarna wuxuu sii jiray furaha koobiga. Markii qofka uu baabuurka iibsado oo gurigiisa la tago, Escobar si fudud ayuu baabuurka usoo xadi jiray. Intii uu ku jiray hawshii baabuur xadowga ahayd, waxaa la qabtay Escobar isagoo mar ka mid ah mararka baabuur xadaya, kadibna waxaa la geeyey xabsiga. Waxayna ahayd markiisii ugu horreeyay oo Escobar xabsiga galo. Waxaa lagu xukumay 4 bilood. Markii uu xabsiga ka soo baxay, asaga iyo adeerkiis hawshoodii baabuur xadowga ahaa ayay hore u sii wateen. Laakiin magaaladooda Medellin iyaga keliya ma aanay ahayn waxa baabuurta xada, waxaa joogeen kooxo kale oo tuuga ah iyagana baabuurta xada oo shaqadooda oo kala haya. Meeshaasna wuxuu ka arkay Escobar fursad fiican. Wuxuu bilaabay Escobar inuu dadka baabuurta iibsanaya ka iibiyo kaarar waxaan dhigi karno, kuwaasoo ugu damaanad qaaday in baabuurtooda markay iibsadaan kadib aan la xadi doonin, isaga kooxdiisuna ma xadi doonto, kooxaha kale ee waxdana ma xadi doonaan. Dadkaas uu ka iibiyo oo kaararka siiyo, qofkii wax ka xadana waa u dili jiray, isagoo ka faa'iideysanaya sumcaddiisaas iyo cabsida ay ka cabsanayaan dadka. Ayuu wuxuu ka iibin jiray dadka kaararkaas, yacni tuugada kale cabsida ay ka cabsanayaan darteed ma aanay xadi karin baabuurta uu ka iibiyo kaararka Escobar. Sidaas darteedna Escobar wuxuu iibiyey kaarar badan oo yacni ammaangelin ah, iyo sidoo kale wuxuu ku iibiyey lacag badan, waxayna soo geliday ganacsigaas dhaqaale fiican. Xilliyadaas wuxuu bilaabay Escobar howl kale oo ka mid ah howlihiisii uu ku caan baxay. Wuxuu bilaabay inuu dadka afduubto. Waxaa ka mid ahaa dadkii uu afduubtay nin lagu magacaabo Diego Javiera. Ninkan wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo dadka shaqaalaha magaalada Medellin inta badan ay necab yihiin, sababtoo ah waxaa dhacay xoogaa yaroo dhaqaale burbura, kadibna dad badan ayuu shaqada ka ceyriyey. Dadkaas faqriga ah ee shaqaalaha ah waxay aad iyo aad u necbaayeen Javiera. Markii uu afduubtay Javiera, wuxuu ka dalbaday qoyskiisa inay siiyaan $50,000 oo madax furasho u ah Diego Javiera. 50,000 yacni xilligaas waxay ahayd dhaqaale badan, 1970-meeyadii bilowgeedii ayay ahayd. Lacagtaasuna waddan sida Colombia oo faqriga waa lacag aad u tiro badan. Markii $50,000 uu ka qaatay qoyskiisa, ma aanu sii dayn Diego Javiera ee waa uu dilay. Dilka ninkan waxay ka dhigtay nin caanka ah lagana jecel yahay magaalada Medellin, sababtoo ah shaqaalaha ugu badan ninkan waa ay necbaayeen, waana kooxda ugu badan ee magaalada Medellin shaqaaluhu. Iyaga ayaana jeclaaday Pablo maadaama ninkii ay u xanaaqsanaayeen ee shaqo la'aanta dhigay uu dilay isagu. 1971-kii markii uu ahaa Pablo 22 jir, wuxuu galay markiisii ugu horreeyay majaalkii uu ku caan baxay. Shaqadii uu caanka ku noqday, malaayiinta iyo balaayiinta doolarna ka sameeyey. Wuxuu galay ka ganacsiga maandooriyaha,
wuxuu sameyn jiray Ecuador intuu ka keeno mukhaadaraadka gaar ahaan kokaiinta iyadoo ceeriina ayuu wuxuu ku sameyn jiray waddankiisa Colombia kadibna wuxuu u dhoofin jiray waddamada kale ee Yurub iyo Maraykanka. Markii hore ee uu bilaabay ka ganacsiga mukhaadaraadka wuxuu ka hoos shaqeyn jiray nin ganacsade weyn oo magaalada Medellin caanka ah oo ka ganacsada mukhaadaraadka oo lagu magacaabo Fabio. Dhowr bilood kadibna waxaa la dilay Fabio, sidaasna wuxuu ku noqday Pablo ganacsadaha ugu weyn ee mukhaadaraadka ee ku nool magaalada Medellin. Dhammaadkii 70-meeyadii qarnigii tagay waxaa korukac xoogan sameeyay ka ganacsiga maandooriyaha, gaar ahaan Maraykanka oo ay u dhoofin jireen maandooriyo tiro badan. Maandooriyaha Maraykanka soo gala intiisa ugu badanna waxaa soo dhoofin jiray Pablo Escobar. Pablo wuxuu lahaa diyaarado kuwa gaarka loo leeyahay ah, diyaaradahaas uu ku qaadi jiray maandooriyo tiro badan una dhoofin jiray Maraykanka. Diyaaradahaas waxay qaadi jireen oo Maraykanku u dhoofin jireen maandooriyo tiro badan. Xataa waxaa caadi ahayd in diyaaradaha qaar ay qaadaan 10 ilaa 11 oo maandooriyaha ay geeyaan Maraykanka. ganacsigan wuxuu soo geliyay Pablo lacag tiro badan oo balaayiin dollara, xataa wuxuu helay lacag uusan weligiis ku riyoon inuu heli doono. Magaaladii uu ku noolaa uu maamulay ee Medellin, bangiyada dowladdu waxay korukac labolaaba sameeyeen lacagihii la dhigi jiray maadaama lacag aad u tiro badan ay soo geliyeedo magaalada. Laakiin lacagta Pablo isaga inta badan bangi ma dhigi jirin oo waxay ahayd cash. Wuxuu ku keydin jiray bakhaaro waaweyn, qaarna wuxuu ku aasi jiray dhulka. Lacagihii Escobar xataa qaar badan oo ka mid ah dhulka ku aasay ilaa maanta lama hayo. Dadka beeraleyda ah ee ku nool meeshii uu ku noolaa jiray Pablo maanta, ilaa maanta marmarka qaar waxay helaan lacago ka haray lacagihii uu lahaa Pablo. Escobar wuxuu iibsaday beeraha soo saara geedaha laga sameeyo mukhaadaraadka ee ku yaala waddamada Ecuador, Panama iyo inta ugu badan waddamada ku yaala Latin America. Xilligaasna wuxuu Pablo gacanta ku dhigay iibinta mukhaadaraadka 80% dunida oo dhan, taasoo micnaheedu tahay in 80% mukhaadaraadka dunida la iibiyo dhan uu iibiyo Pablo, arrinkaasoo dhaqaale badan soo geliyay. Pablo wuxuu sidoo kale isku dayi jiray inuu wanaajiyo sumcaddiisa dadka hortooda, gaar ahaan magaaladiisa Medellin. Wuxuu u sameeyey dadkii magaaladiisii iskoolo, cisbitaallo, garoomo lagu ciyaaro, sidoo kalena wuxuu ka sameeyey meel dadka lagu daryeelo. Wuxuuna ka bedelay magaaladii Medellin magaalo faqriya, wuxuuna u bedelay magaalo hodan. Sidaas darteed dadkii magaaladiisu aad iyo aad ayay u jeclaadeen. Ilaa haddeerna waxaa ku nool Colombia, gaar ahaan Medellin, dad ilaa hadda aaminsan inuu ahaa Pablo Escobar nin fiican oo khayr asaga dhanba ah. Magaaladaas Medellinna, dadka dowladda u shaqeeya iyo booliska waxa jooga oo dhan oo xukuumadda u shaqeeya iyaga dhan waa uu laaluushay. Ma aanay ku soo harin magaaladaas boolis dablabaalaha ka dhigee aanu laaluushin Pablo. Sidaas darteedna wuxuu ka noqday magaaladaas boqorkeeda aan lagula tartami karin, cid ku taaban kartana aysan jirin. Sidoo kalena ma jirin cid wax ka sameyn karta Medellin isaga oona fasaxsiin, yacni iyadoo isaga ka fasax qaadan qof xataa neefsan karta ma jirin magaalada Medellin. Wuxuuna lahaa oraah caana oo ahayd Plata oo Plomo, oo micnaheedu yahay ama lacagteyda ama rasaasteyda. Plata oo Plomo, qofkii diida inuu laaluush qaatana rasaasta Pablo ayuu qaadi jiray oo isagoo ka lexleexan ayuu dili jiray Pablo. Dhanka dhaqaalahana, Forbes waxay ku dartay 10 qof ee ugu dhaqaalaha badan dunida iyadoo ka dhigtay qofka 7aad, waxayna ku qiyaaseen lacagta uu haysto inay kor dhaafaydo $30 billion. Laakiin xilligaas lacagahaas laga sheegay Pablo waxay ahaayeen qiyaas oo keliya. Waxaa laga yaabaa sida ay sheegeen dabcan dad u dhowaa in dhaqaalihiisu aad iyo aad u intaa kaga badnaa. Waxaaba laga yaabaa inuu ahaa ninka 1aad ee dunida ugu dhaqaalo badan. Markii Pablo dhaqaalahaas tirada badan uu aruuriyey, wuxuu go'aansaday inuu dhanka siyaasadda ku biiro. Sababta ugu weynna waxay ahayd inuu xasaanad helo oo aan lagu soo xadgudbi karin, in si sahlan aan lagu soo qaban karin, iyo sidoo kale inuu joojiyo qaanuun xilliga la ansixin rabay oo ka socday waddanka Colombia, kaasoo ahaa in loo dhiibo dambiilayaasha ka ganacsada mukhaadaraadka waddanka Maraykanka. Sababta ugu weyn ee qaanuunkaas loo wadana wuxuu ahaa maadaama musuqmaasuqa uu ku badnaa waddanka Colombia oo qofka dambiile haddii xabsiga la dhigo ay fududeed inuu si sahlan xabsiga kaga baxsado oo uu iska laaluusho dadka ka shaqeeya xabsiga, ama xataa inuu garsooraha marka hore xukumaya iska laaluusho, sidaasna uu isaga tago oo uu dambigiisa ku badbaado. Waxay doonayeen inay Maraykanka u dhiibaan, Maraykanka hadii loo dhiibana halkaas ayuu kaga go'ayaa dunidiisii mukhaadaraadka iyo maandooriyaha.
dhanka siyaasaddana wuxuu ku guuleystay inuu kursi ka helo baarlamaanka, laakiin noloshiisii siyaasadda siima aanay daba dheeraan oo si fudud ayuu kaga tegey. Sababta ugu weynna waxay ahayd qof walba waxay igeed ninkan iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Koox ka mid a baarlamaanka ayaa aad iyo aad ugu dadaalayday in si dhaqso ah lagu ansixiyo qaanuunka ah in Maraykanka loo dhiibo dembiilayaasha. Kooxdaas waxaa hogaaminayay wasiirkii cadaaladda ee Colombia xilligaas, nin lagu magacaabi jiray Rodrigo Lara. Arrinkaasoo ka xanaajiyay Pablo iyo kooxdiisa waxayna go'aansadeen inay ka takhallusaan Rodrigo Lara, waxaana la dilay wasiirkii cadaaladda ee Colombia sanadkii 1984. Arrinkaasoo keenay inay si toosa isaga hor imaadaan Pablo iyo xukuumadda. Xilliyadaas wuxuu dagaal xoogan la galay Pablo garsoorayaashii taageersanaa in qaanuunkaas la ansixiyo, isagoo dilay 30 ka mida garsoorayaashii taageeray qaanuunkaas. Sidoo kalena wuxuu lacag siiyey $1,000,000 koox gooni u goosada oo lagu magacaabi jiray M19, wuxuuna amray inay qabsadaan maxkamadda ugu sarreysa waddanka oo ay qabtaan dhammaan garsoorayaashii arrinkaas taageersanaa, dowladdana kula gorgortamaan in la joojiyo qaanuunkaas haddii kale inay la doonaan garsoorayaasha. Laakiin dowladdu ma joojin, oo dagaal ayaa ka dhacay maxkamadda, wuxuuna keensaday in ugu dambeystii la dilo 11 garsoore oo ka mid a 24 garsoore oo maxkamadda ay ku qabteen kooxdaas. Sidoo kalena waxaa la dilay 4 ka mid a kooxdaas calooshood u shaqaystayaasha ah, intii kalena waa ay baxsadeen. Arrinkaasoo keenay inuu gacanta ka dhaco ammaankii magaalada Medellin, meel kastana ay isku laayaan kooxdii Pablo iyo ragga ammaanka ee dowladda u shaqeeya. Booliska iyo kooxda Pablo meeshii isku arkaan buu isku dileen, waxayna isku beddeshay magaaladii Medellin magaalo dagaal, waxaaba moodaa in waddanka dagaal ka socdo. Dhowr sano kadib markii sida la isku laynayay, Pablona uu ahaa qofka koowaad ee dowladdu ay raadinayso, mar walbana uu meel ka guurayay. Ugu dambeyntii arrinka wuxuu keenay inay isku imaadaan dowladda iyo Pablo oo wadahadal ay u fariistaan, sababtoo ah labadaba maslaxad ayaa ugu jirto. Pablona dhuudhuumasho ayuu ka daalay oo mar walba uu dhuumanayo, dowladduna nidaam iyo ammaan la'aan ayay ka daashay. Markay isku imaadeen, heshiiskii lagu heshiiyey wuxuu ahaa Pablo inuu isdhiibo, laakiin wuxuu shardi ka dhigtay hal qodob oo keliya, qodobkaasoo ah inuu xabsigiisa isagu dhisto, waardiyaha xabsigaasna isagu uu doorto. Sidoo kalena dowladdu waxay joojinay qaanuunka ah inay dembiilayaasha u dhiibto waddanka Maraykanka. Sanadkii 1991 ayuu galay xabsigii uu isagu dhistay, laakiin xabsi ma aanu ahayn ee wuxuu ahaa qasri weyn oo isagu dhistay oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Dhanka kale, iyada dowladda wax caddan u ahaa inuu Pablo meeshiisa kaga jiro oo aanu iibin mukhaadaraad, sidoo kalena uu joojiyey qaska uu waddanka ka wado. Laakiin dhowr bilood kadib, dowladda waxaa u caddaatay in arrinku sidii iyagu ay filayeen aanay u socon. Pablo ma uusan joojin iibinta mukhaadaraadka. Dhanka kale, si fudud isagoo gurigiisa fadhiya ayuu u maamulayay iibinta mukhaadaraadka, arrinkaasoo ahaa ka bixitaan cad oo uu ka baxay Pablo heshiiskii ay la gashay. Dowladdu waxay go'aansatay inay soo qabtaan oo meeshiisa ku soo qabtaan, laakiin Pablo wuxuu ogaaday arrinka intii aan la soo gaarin, taas u suurta gelida inuu ka baxsado xabsigiisii. Markii uu ka baxsaday xabsiga, wuxuu bilaabay inuu dhuudhunto, laakiin muddo kadib, 2 December 1993, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen ciidanka Colombia iyagoo kaalmaysanaya ciidamada Maraykanka inay daba kacaan taleefankiisa, halkaasna ay ka ogaadaan halka uu ku dhuumanayay. Wuxuu ku dhuumanayay Pablo guri ku yaalla magaalada Medellin, waxaa loo diray koox gooni ah oo loogu talagalay. Markii ay guriga yimaadeen, kooxdaasna waxay israsaaseyn ka dhex bilaabatay waardiyaashii Pablo iyo kooxdii. Pablona wuxuu isku dayay inuu baxsado oo guryaha daaqad intuu ka booday guryaha korkooda ku baxsado, laakiin ugu dambeyn waa ay ka daba koreen, halkaas ayayna ku dileen. Halkaas ayayna ku soo dhammaatay nolosha mid ka mid a boqoradii maandooriyaasha iyo ganacsatadii ugu waaweyneed ee maandooriyaha ka ganacsan jirtay dunida. Macluumaad kale oo sahlan haddaan idinkugu daro, Colombia waa waddanka koowaad ee dunida ilaa hadda mukhaadaraadka soo saara, weliba kokaayiinta midda lagu magacaabo dunidana u dhoofiya. Muqaalka maanta intaas uu ku egyahay. Deeta markuu gurido soo booqo channelka Almaami, subscribe, like, to a meme, siina shaar garay oo asxaabtaada la wadaagtan. Intaan ku kulmi doono muqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa. Amaana Allah.